halkani waa wadadii xiriirisa muqdisho iyo afgooye isla markaana marin muhiim u ah isku socodka gaadiidka isaga kala goosha wadada taasoo xirneed muddo ku siman laba sano iyo bar isla markaana u xirneed dhisme ku socday wadadan haddaba shacabka ku dhaqan muqdisho iyo duleedkeeda ayaa aad u soo dhoweeyay furitaanka wadadan oo xalay mar quran laga warhelay in dhagaxyadii ku dahaarnaa wadadan laga qaaday qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo aan la dhexqaadnay mikrofoonka muuqaalbaahiyaha hanti t v ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay furitaanka wadadan xiriirisa muqdisho iyo afgooye iyagoona soo dhoweeyey isla markaana ku ammaanay madaxda ugu sarreysa dowladda furitaanka wadada aad iyo aad aan ugu mahadsannahay dowladda federaalka ah wadada ee noo furtay shacabkana aad iyo aad bay ugu mahadiyeen hal doolarna waxay ku tegayaan celasha biyaha waa la isku dardaartaa mararka qaar afgooya ku tegaya saddex doolar shacabkana aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen idaacadahana sidoo kale aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wadada ay soo booqdeen caqabaddana haystaa waxay tahay markaan celasha tegno dad baa ku dhahaya yacni afgooyaan rabnaa koonfur galbeedaan nahay cashuur kale kala bixbixi waa taasaa waa koonfur galbeed dowlad kalaanahay waay marka taasaa caqabad weyn noo haysata ra-iisul wasaaraha madaxweyne farmaajo guddoomiyaha gobolka banaandir dhammaan inay wax naga qabtaan weliba guddoomiyaha madaxweynaha koonfur galbeed magaciisi lafta gareen waxaan kaa codsanaynaa inaad shacabkana u turto waa arkaa wax fiican in la furo waa fiican tahay weliba mar hore waa la soo daaheen mar hore in la furo ahayd hal sano waa bilaamcin daray u xirneed hal sano dadkana dhibay qabeen xamaaladadaa u badan wadadan tabeellaha iyo weedow iyo dadka xoogsatada u badan oo maanta magaalada hadday galaan xamar boqol kun soo helaan boqolka afartan kun waxaa ka qaadanaya transbor baabuurta wareeganaysa oo qaaliga marka mar hore in la furay ahayd sidaas haddana waa soo dhaweynanaa in furitaankeeda aragtaa furitaanka wadadan isku xirta muqdisho iyo afgooye wadadan muqdisho iyo afgooye loo furay aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa dowladdan aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay waana wadda halbowlo aad iyo aad shaqadeena saameynayso aad waana ugu farax gelinaysa weeye waa kaa marka caqabadihii marka hore ka taagnaa marka wadada ay xirneed iyo haatan balka wallahi dhibaatooyin saaida marka hore la kulmi jirin sidoo kale wadada burbur oo wareeg dheer aan soo gelayn wadada laba tilaaba noo jirto yaan socod dheer iyo wareeg soo gelayn marka dan baan ugu kalifaysay marka way ku maadsantahay dowladda wadada ee noo furtay iyo meesha aan rabno daqiiqda aan ku tegeyna iyo laamiga naloo dhisay wax dhan hambaliya waan soo dhaweynaynaa waa kaa marka haatan maxaa kaloo caqabadaha oo idinka haatan caqabadda koowaad oo muhiim mid ugu horeysa hadda usoo istaa waxaa ka mid a canshuurtan ecos control xamara laga afgooya laga qaada haddaan haddana halkan ceelasha afkeed gaara haddana canshuur labaada laga qaadaa dowladda midda koowaad aan kala hadlay waxay tahay laba canshuur laba tilaaba meel isku jirta laba canshuurna loogu qaada marna kama hadla waxaan ka hadlaya koob ka tahay marka in halka canshuur laga qaado shan iyo toban doolar bishi dhiibaa ninkaan wuxuu leeyahay taas dowladda dhexe ma u aqaanba igoo canshuurta lacagtiisii marka laba canshuur inaan laba shan tilaaba dhexdooda aan ku goosto sharci banaan ee dowladda ayaa laga rabaa inay jawaab ku bixiso marka waxaan dhibaatada koowaad ka cabanayn hata haddaan mooto bajaajila ilahay laba canshuura dhib weyn ku qabnaa in nalagala hadlo canshuurtan afgooye siiba taas ina dhib weyn nagu tahay hana laga qaado waana mahadsantihiin samiir cabdirasaaq umar wararka muuqaalbaahiyaha hanti t v magaalada caasimadda muqdisho